بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال ملكستون نغا ديهان ايسان هلكن انا واتلفشن كعالميغا يونيفرسال استوديا كويا لندن اولادين كغسو قدبنا انا برنامج كميدا برنامج يدا انو ارقنا انا ادن لودا اقنا هدين انها يونيفرسال تي في برنامج كان اساقاهي وحا اوي هاي قيبتي لباد مركا لفيرية الدباد كيو رنتي نيدا اتي برنامج كان اوغا هدلني ارمها كساب سنا حقا داقان حميدا يوليبا مركا لفيريو مغال جيغنو حميدا dadka Soomaaliyeed waxa ay yihiin dad runtii dhaqan leh wanaagsan iyo diin suuban oo ay tahay marka la fiiriyo qaababkii iyo sidii u dhaqmi jireen markii dalkii la joogay inay ahay mid suuban walaba u dhici karto bulshada in laga heli karo qof markaas barbar mara wixii wanaag ahaa ama falfal xumo ama waxaan markaas ku qumanayn bulshada dhexdeeda laakiin intii nee dhahatay qoraaladii aad soo gudbideen iyo fariimihii aad ka bixideen iyo faallooyinkiinii barnaamijkaas wuxuu ahaa mid aad u aragteen in guriyo badan iyo bulshada dhexdeeda inta badan ay ka jireen waxyaabaha aanu soo bandhignay aanu uga hadalnay ee bulshada dhexdeeda waa qaybtii labaad ee isla barnaamijkaasi oo dabcan dadka daawanaya oo dad Soomaaliyeed ay dhici karto inay u guuxaan oo qaarkood ay yiraahdaan waxa uu ka sheekeynayaa arrin aniga soo martay adigana daawada waxaa laga rabaa aabe ama hooyo meel dunida kamida jooga ayaa tahay inaad nala wadaagtid wixii markaa ku soo maray ee ku saabsan guud ahaanba arrimaha aanu soo qaadanayno oo aanu ka hadlayno marka la fiiriyo magaalo joognimo xumada ama yacni dhaqan xumada waa waxyaabo aan munaasib ahayn ama ay dhici karto wax gaar u ah qof inaad daba gashid adigoo ujeedana aan ka lahayn laakiin ay tahay qaab xumo aad markaa adigu aad u baxday meel kasta joogoo dunida kamida maxaa kamida qof ayaa u imanaya qof hooyo ah ama aabba ah bilmatel aabbihii ayuu u yimid asalaamu calaykum calaykum wasalaam reerka ka waran reerku waa fiican yihiin in mise ilmaa jooga waxa uu leeyahay ilaa shan ama lix wuu sii dabagelayaa in mise wiilala in mise gabdho ah waa uu sii weydiinayaa saddex wiil ama saddex gabdhood buu leeyahay kadib wuxuu leeyahay yaa curada waa uu weydiinayaa in mise shaqaysa ayuu leeyahay waa uga jawaabayaa hooyada ilmaha dhashay ma isku cid baa tihiin ma reerka waa uga jawaabayaa waxa uu leeyahay caruurta dhammaantood ama iyadoo hadday taha qofta su-aasha weydiinaysa caruurta dhammaantood hooyada ma lagu qalay mase caadi u dhashay waa su-aalo aad yacni aan loo baahnayn in qofka intaasoo isku xigta la weydiiyo laakiin soomaalida ayaa waxaa jira dad ka mid a oo su-aalaha haddii la weydiiyo ka jawaabaya iyagoon jawaabtii ay qoftu rabtay aanan ka bixin bilmatal intii hadda la weydiiyo qofkaasi uu ka jawaabay ayaa qof kale la weydiinayaa ka waran reer ma leedahay waa reer waa leeyahay maasha allah in mise caruur ayaa joogta waxa uu leeyahy waa dhaqanah in mise wiilala in mise gabdho ah intii ilaahay ka dhiga wiilal iyo gabdho weeyaan xaaladda reerku waa sidee waa oon qumannahay waana noolna qofkii marka wuxuu ogaanayaa in wixii uu rabay aanu qofkan ka heli karin waa ka gudbayaa su-aalihiisu waa maalinle inta uu noolyahay qofkaas taas waxaa loo arkaa inay tahay arrin aan qumanayn ama aan wanaagsanayn xagga qoyska marka loo hadlo waxaa jirta arrin kale oo iyaduna barbar socota oo dhaqan xumida ka mid a ama la odhan karo haddii si loo fiiriyo dadka samaynaya way la fiican tahay laakiin dhibaato ayay keentay marar badan aroosyada ayaan ka hadalnay maalmo dhoweed oo aan ka sheekeynay dhibaatada dadka qaar ay ku hayaan qoysaska wiilkooda iyo gabadhooda aroosayaan xagga xafladaha waxaa soomaalida caada oo ah wiilka iyo gabadha aroosaya in la ammaano dabcan waa la ammaani karaa waa dad ahludiina waa gabar fiican waa gabar waxbaratay waa wiil fiican waa wiil waxbartay reer fiican ay ka soo jeedaan no problem laakiin baraamburkii ayaa lacag lagu bixinayaa qof baa imanaysa ama laba qofood ama qofaan lacag la siinoo faamilka ah waxaa la ammaanayaa reerka wiilka waxaa la leeyahay reerkaasuu ka dhashay qoladii halkaasuu ka dhashay dagaal ogayaal weeye dad geesiyaala weeye meesha ay cagta dhigaan caws kama soo dhasho waa reer layska yaqaano gabadhii ayaa iyadana markiida la ammaanayaa hadhow waxaa dhacaysa arooska inta uu socdo in jaa muran uu bilowdo sababta waxaa jooga arooska sida aan sheegnay guddi isdiray oo iyagu aan labada dhinac ka socon oo la yiraa guddiga qiimeynta iyo sheegista balaayooyinka waxay leeyihiin reerka gabadhii u tegayaan meeshaan ammaanta ka socotaa wiilka reerkiisa u badantee maxaa dhaca adinka reerkaa laysii gaarsiinaya arooskii ayaa la qulbayaa hadhow reerkii waxaa laga dhaadhicinayaa in xafladda lagu laabto oo xafladdii lagu celiyo maadaama gabadhii aan si fiican loo ammaanin oo reerkii wiilka keliya la ammaanay taas waxay marka muujinaysaa qalalaaso iyo dhibaato ka dhashay qoysaska qaar ka mid a waa dad loo soo joogay oo la ogyahay xaaladaas in la ammaano gabadha ama wiilka way fiican tahay laakiin baraamburada reeraha lagu ammaanayo qabiilada la keenayo arrintaasi ma qumana mana wanaagsana waxaa kaloo meesha aan qumanayn oo aan ahayn yacni ah dhaqan xumo wiilka iyo gabadha is-aroosiya dabcan laba reer bay ka dhasheen amay isku reera ahaadaan ama yaanay ahaanin
لكن دتك اسكال حفلده وقمت تلجلين إني دتك كلفوا جيان وحي قلت لجلين سومالي ذا تمد أو دتك لدوان أو جودهن سومالي كوضا مدا إلا قرابة كسكو أصحابه إيمان إيسا إن أصحابتي تمد يعني غير كود أي أور كان يجي لفتو ذا إن الشيجين أو ماشي مسير أو كي مادو يعني تاس لفتو ذو عليس أي كانتي أو أروسي بدن أي جرة أو مجدي أو جلي ويلكي قبل دي مركي إلا ربي إلا جور جيو أو اللي يري ويلك على أمانه قبل لما أمانه قبل لما أمانه ويلك لما أمانه أما رير كاس سفي على لوجا مش هكين أدو دد وحكة شقية أي جرة تاسنا وأدقن حمى حاسين ما هون يوليبا مجال تجنا محمى waxaa la fiiriyay marka la eego dhaqan xumida waxa kamida in dadka lagu sheego waxaysan mutaysan oo ah amaan ama jago aysan lahayn ee Soomaalida waxa waayay dambe ku batay ee qof aan waligi aan askari noqon intii uu noolaa ayaa waxa la leeyahay colonel ama general qofkii waa aaminay inuu colonel yahay ama general yahay ila dadkii ba oranaya heer wuxuu gaaray meesha adduunyada tago oo dadka ka sugo sidii inay og yihiin inuu ama general la yiraa ama colonel la yiraado waa aaminsanaan qofku waxa aaminsan yahay waxayna ka timid dhaqan xumida dadka waxaas qofka ku sheegay qof aan waligi dhaqtar noqon ayaa cilmiga aanna baran daawada ayaa waxa la leeyahay doctor ee qof aan waligi isagu jaamacad dhigan schoolna dhigan oo aan macallin ama bare ka noqon jaamacad waxa la leeyahay professor wa aaminaya qofkii waa ku dhigaya waa in meeshu tago oo suga eragaas hadii aan la oranna dhibaato ayay ku tahay xanuun ee waxa jira dad aaminsan inay yihiin engineer warigoodna aan baran ee ama aragtay wax engineer ku saabsan iyo iskuulka baan agmarin laakiin dad ayaa ku yiri rag iyo dumar oo ah dhaqan xumida aan ka sheekeynayo qaybta magacbixinta engineer ayaa la yiri qofkii engineer ayuu aaminay ama gabadhii engineer inay tahay aaminaysa waligeedna ma noqon taasuna cudur kale ayay noqot waxaad arkaysaa qof aan diblomaasiyad waligii baran wasaaradda arrimaha dibadda aan marna ka shaqeynin ayaa waxa la leeyahay ambassador gabadhii lafteedii wiilkii laftiisii qofkii waa aaminayaa inuu ambassador yahay marka markuu meel tago waxaa qasaba inuu ka sugo dadka ambassador soo dhowow maaragtay soo dhowow diblomaasigeeniyo waligiisna ma noqon diblomaasi nin dhaqtar ah ayaan runtii aanu cagmadhiga kala sheekeystay dadka aaminsan inay ama yihiin professor ama ay yihiin engineer ama ay yihiin general ama ay yihiin colonel oo laakiin aan ahayn siday ku iloobi karaan wuxuu ii sheegay oo xaqiiqo ah waa nin waxbartay laba sano daawo soconaysa duwa aanni kuura soconayso yiri ayay u baahan yihiin markaas ayay iloobi karaan qofkaas dhibaatada waxaa gaarsiiyey waxa weeye dad soomaaliyeed oo dhaqan xumo muujinaya ayadoo telefoonada aad igala qayb geli doontaan waxaa jira shirar la qabto ama ha noqoto waqooyiga america ama canada maraykan ama yurub ama africa ama carabta waxaa imanaya ilaa 20 qof oo rag iyo dumara way siqaanaan shir baa waxaa loo qabanaya qof waxaa la leeyahay qofkaas waxa uu mudan yahay inuu noqdo madaxweyne ama inuu noqdo wasiir ama inuu noqdo xildhibaan aada loo amaana aada loo amaana waxay kulligood isku raaciyaan dadka halkaa fadhiya rag iyo dumarka ah in qofkaas qof ka mudane uusan jirin the only one ayuu yahay waaye laba habeen kadib isla dadkii oo sidoodii ah ayaa qof kale keenaya meeshii qofkiiba waxaa la leeyahay kan haddii laga dhigi lahaa soomaalidu dhibaato waa ka bixi lahayd waa hebel hebel waa saas waa kidaa waa kan qoyskaasu ka soo jeeda ammaan qofkii habeen hore sidii oo kale kanna sidoo kale 10 xaflad oo isku xigta ayaa intaasoo qof oo rag iyo dumar aan biyo ismarin oo isbedelin ay 10 qofba ku sheegayaan inuu lambar 1 yahay su'aal baa imaanaysa marka 10 la keenay dhaqan xumida dadka muujinaya ay keeneen oo yacni weliba yacni shahaadada bixinaya iyo culayska 10 isku sima noqon karaan isku siyana u sheegeen marka la sheekeystay marka dadkaas shirka qabtay waxay ku leeyihiin anaga wax naga gale male hadii aanu qadadeena cunayno ama aanu cashadeena cunayno friiga annaga waa ammaanaynaa ama iyagu waxa helaan ama yaanay helin taa marka waxay kuu muujinaysaa qofka laftiisa in la waalay oo la yidhi waxaa tahay lambar 1 weligiis wuxuu aaminsanaanaya inuu 1 yahay la'annaha wuxuu aaminsan yahay shahaadada waxaa lagaa siiyey maqaayad hebla ama meel hebla arrintaasina waa jirtaa waxaa kaloo dhaqan xumo ah oo xoogaa xagga diintana aan ku wanaagsanayn ee hooyo soomaaliyeed ama aabo soomaaliyeed aad arkaysa oo aada u cibaadaysanaya ilaahiis yacni horjooga salaadii dukanaya sunnadii ku xijinaya sadaqadii la baxaya wanaag samaynaya fiicnaan samaynaya sariirta tegaya isagoo aada yacni qushuucsan mar alla markuu sariirta tago ayuu telefoonkii furanaya ama ay telefoonkii furanaysaa snapchatkii iyo wixii lamid ahaa balaayaa ka socota oo anshaxxumo ah oo diin xumo ah 2 saacadood 3 saacadood uu ku qaadana ama ay ku qaadanaysaa bal qofkaa laftiisa
dhaqan xumadu waxay u keentay diin xumo arintaasina waa ay jirtaa oo runtii waa waxaan wanaagsanayn ama aan qumanayn oo ay dhici karta idinka hadda daawanaya qaarkiin inaad taqaaniin dad sidaasi ku dhaqma oo wixii cibaadaha ee wanaagsanaa oo ay samaysteen mar walba ku tirtiraya ama snapchatkaas ama youtubeka ama wax lamida oo la daawanayo oo ah wax diintuna aanay u fiicnayn xishoodkana aan u fiicnayn islaamnimadana aan u fiicnayn binaadinimadana aan u fiicnayn arrintaa lafteedu waxa weeye anshaxxumo huwan ee dhibaato iyo la gooyo mustaqbal adduunya mid aakhiro daawadayaal qasab maaha in qofku uu iskuul tago qof walbaa fursad ma helin inuu iskool tago dadku waa waaweynaadeen waxaa jira dad aan helin fursad iskuul inay dhigtaan dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo dug sare oo rag iyo dumara qur-aankana aan baranin dabcan oo aan fursad iyadana helin marka qofkaasi wuxuu u muuqdaa qof dadka ka duwan waana run hadduuse qofku diinta baran cilmigii maadigaana aanuu baran waa run dadkaasi marka iyagoo aaminsan dadku way idin og yihiin inaadna waxba baran iyadoon dhibna lagu hayn bulshaduna aanay fiirinaynin waxna aanay ka sheegaynin ayay iyagii waxay noqdeen dad culus oo bulshada culays ku noqday inta kubood anigu sidan baan ahay halkan baan dhigtay iskuul hebelaan dhigtay kan baan ahay waa kaa cilmi badana waxaa jira dadka kula daarta maxaa loola jeedaa kula daarta afar qofaa meel ku sheekaysanaysa waxay ka sheekeynayaan annagoo saasa oo jaamacaddaas dhiganayna horuu ka soo booda ama horay ka soo boodaysa waxay leedaha aniguba markii aan jaamacadda dhiganay haddana qolo kale ayaa waxay ka sheekeynaysaa tahriib annagoo hadda ka hor tahriibayna oo halkaa marayna asna waa la soo boodaya ama iyadu waa la soo boodaysa oo kula daaranaysa haa hadda ka hor annagoo tahriiba qolaa waxay leedahay hadda ka hor annagoo braziil sokor ka keenayna oo afrika u wadna haa aniguba markaas argentiin waa kula daarasho arrimahaas laftoodu arrimo quman ma aha daawadayaal waxyaaba badan aad ogtihiin ayaa jiro anigu aanan ogeyn laynka telefoonka nala wadaaga waxa aad kala kulanteen arrimaha magaalo junuxumada ama dhaqan xumida asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu alaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu aad baan kuu soo dhaweynaya magacaaga halkaa joogtid cagmadhegmaakusalaay marka hore magacaygu waa maxamed cabdullahi aadan aad baan kuu soo dhaweynaya ka waran dhaqan xumida iyo magaalo joognuxumida wax ma kala socota wax ma kaa soo gaareen adiga runta walaale saameyn bay ugu yeesheen ma garata haye marka dhaqan xumada waxay ka mid tahay ficilada gurcan ee magaalada lala joogo ma garata ha marka anigu waa arkay way u dhacday hadda matalan hadda waxay u dhacday anigoo jooga soomaaliya baa mid hadda miyiga laga soo xareeyay oo kale ya midda hadda miyiga laga soo xareeyay mataqaanaa ha waa gartay oo magaalada jooga baa yimaaday haye ma garata ha ninkaas siduu wax igu diista ayuu garan waaya ma garata waa gartay markaasu wuxuu ila soo aaday cay aflagaado ma garata waa gartay marka taas waxay tilmaamaysaa in magaalo jooga xumada ay ka mid tahay waa gartay laakiin marka la fiiriyo binaadamku isku mid maa way kala duwan yihiin laakiin dad waxaa jira dadka aan celinin markay saasoo kale ku arkaan waxaa la rabaa qofka in loo caqli celiyo oo la yidhahdo dadka sidan loolama hadlo sidan lama yeelo sidaana dhaqan fiicana sidaana dhaqan suubana arrintaa ka warran waa runta waa arrin fiican anigina waa u sameeyey sidaasoo kale waa un isteexiyey meel gaaraan la tegay dadka waan kala lebaxay marka waxaan hadda kula dardaarmaya dadka mataqaana noocaasoo kale inay iska ilaaliyaan aad baan kuu salaamayaa adigoo dhan yara oo barnaamijka igala qayb gala daawadayaal waa universal t v studio london aad iyo aad aad baan kuu salaamayaa iyo dhaqan xumida iyo weliba magaalo joognuxumada waxaa kaloo daawadayaal jirta arrin aad u badatay oo runtii aniga lafteyda aan maalmihii u dambeeyaba arkayay oo ah soomaalidu meelaha ay ganacsiga ku leedahay iyaga ayaa u muuqataa inay xirayaan sababtoo ah ganacsigii hortiisii ayay dhooban yihiin 7-7-8 wayna qaylinayaan jidkii la maraya sidewalkii amaba marshibeediga meesha loo yaqaano ama wadda lugeedkana way xiran tahay waxaan arkayay dad kala duwan oo kala midaba oo dhulkii marayay in dhammaantood ay laamigii baabuurta kusoo leexdeen mar haddii soomaalidii meeshii taaganta oo aanay ka wareegeynin laynka telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu halo asalaamu calaykum halo waagaag daawadayaal haddii uu kaa go'o ku soo laabo biidnillaahi kariim midda kale halo asalaamu calaykum ha walaal halo asalaamu calaykum waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu ha walaal tv ga gaabi magacaaga iyo halkaa joogtid magacayga waa ciise cadow waa magaalada lester ciise cadow soo dhawow ka waran xaaladda lester iminka alxamdulillah wala fiican yahay lockdown aan isaga jirnaa marka xaaladda waa dheg waa gartay ilaahay noo yasiro aamiin arrintan magaalo joognuxumada ama dhaqan xumida weli ma la kulanta adigu aad u weyn aad u weyn aad u weyn bal qaar ka mida dadka la wadaag qaar ka mida dadka la wadaag laba kastaan la wadaaga oo aniga naftirkeygii ugu dhacday haye markii aan magaalada imidaa dadkii waa taqaanaa maqaayadii waxbaa soomaalida ay leeyihiin community marka meelahaasaa la tagaa ha
marka dadkii xogaha nin timan weyn waa ahaayeen in aad u dheerna waa ahaayeen marka dadkii way aqoon waayeen qabiilka ay ku mashquuleen aad iyo aad in badan bay iska daba wareegeen in badan bay iska daba qabiil baa lacay intaa joogo wax aan ka dhaha malaha joogo markii dambe waxay dhahayeen waa ninkan waa dadka laga tirada badan yahay iska daaya aad iyo aad aad iyo aad marka anoo meesha iska jooga maanta kala mid ii yimida wuxuu yiri warniyaho ayaam habeenada waan seexo weyne warniyaho ayaa taa qabiilkaada noo sheeg ha way adkaysan waayeen ha dhib aan ugu haysaa qabiilkaada noo sheeg aad iyo aad aad bay yaab iila noqotay wax aan la yaabo oo igu fajiciya iga noqotay taas waa fahmaya midda labaad oo markaa igu dhacda waxay ahayd annagoo masaajid jamaaca ku dukanay ha baa markii jamaacadii salaada maqrib laga baxay oo salaamu calaykum salaamu calaykum layidhaha midkii saddexaad markuu salaam naqso wuxuu yidhi mid ku dhigan oo la hadlaa markaasuu wuxuu yidhi warniyahow ninkii barayiraa la ahay kismaayo waa laga qabsaday waa yacni salaama naqsigii kadib ha war waxaan idhi salaada hadda ka baxnay barayiraa la kismaayo maxaa noo geeyey waa run marka magaalo joog xumada aaday u badan tahay waa wax dhib badan waa wax u baahan dadka soomaalida in laga wacyigeliyo ay bartaan inaysan wax aad u fiican xun tahay inay tahay aad iyo aada umahadsan tahay adoo lester jooga inaad igala qayb qaadato barnaamijka laynka telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu xaaj cagmaliga waa nin yaro iska maskiin oo kamaal asal la yidhaha iwar aad baan kuu salaamayaa soo dhowow ka waran dhaqan xumida magaalo joono xumida meesha aad joogta ma ka jirtaa wallaahi billaahi cagtu maarta orta wax walba waa la sheegay haddii la yidhaahdo haddii waa nal baa daarmaya kowdhe aad iyo aad marka horta aaway soomaali ahaan markaan joogay muqdisho hal taariikh baa la kulmay waddankan ingiriiska laba taariikh baa la kulmay haya soo koob bal soo koob marka horta tii soomaaliya waxaa weeyaan wiil iyo gabar baasbarto oo maaragtay anaa la iwakeystay oo ciddii markaan aadnay ayaa gabadhu xota wiilka waa isfahannay ninkan kamaalana wadanaa oo familka waxay okay wax walba markii la wada dhameeyey ayaa waxaa la yidhi cidda waxay tiri horta wiilka wax walbo ee noqoto horta maba na soo galo waa gartay okay taas markaan kasoo gudbo ingiriiska laba taariikh baa ugu qabsata cagta oo anigoo maalin maqaayad fadhiyo ayaa nin i wacay haye markaasaan u tagay waxaan ku yidhi maaragtay hay iyo waran markaasu wuxuu yidhi niyo waa isoo fiirisay weligeen isma naqaano ni mar baad isoo fiirisay mar labaad ha isoo fiirin uu yidhi yacni halkaa culaysaa ka jira ha marka aniga yes ino iwar ma ismaqaanaa waxaas way igu adkaatay waa gartay midda labaad macnaha waxaan qurbaha ku arag baan ingiriiska ku arkay nin baad waad la socotaan mugtahay wuxuu ku leeyahay ni kabahan mar horaa la xiran jiray maaragtay surwaalka mar horaa la xiran jiray yacni wax nolosheed ba aan weli arag baan maaragtay waddankan ku arkay arrinta ku saabsan dadka taytallada la siinayo brofesore generaale corneyle dittore injineere arrintaa ka waran oo aan ahayn arrintaa ma aragtaayo waa arrin jirto oo ma aragtaa weligeedaba jirtay waana sidaa ka dhawaajisay nin corneyl ah hadda markaad maqaayadaha joogto qaar baa la yidhaahdaa xildhibaan baa dadka qaar loogu wacaa waa gartay marka qofkii magiciisa adigoo yaqaani haddaad sheegtay yaway aa lagu leeyahay ninka yaway kulehne wuu yaqaanaa laakiin wuxuu asiga u yaqaanaa xildhibaan aad baad umahadsan tahay kamaal waa kuu mahad celinaya adoo barnaamijyo badanna igala qayb galay laynka telefoonka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu cagta xaaji aad baan kuu soo dhaweynaya walaal magacaagi halkaad joogtid liibaan oo london jooga waa cagta xaaji ha liibaan ka waran dhaqan xumida magaalo joono xumida ma la socotaa inay jirto ha magaalo joono xumida way jirta cagta xaaji anigayga laftiga igu dhacdo anaa brofesor hadda dadku brofesor bay yaqaanan haya bal ka waran brofesor maa lagu yaqaan ha anoo aan brofesor ahayn adoon ahayn ha brofesorkaasaa dadko dhan bay yaqaaneen adiga marka ma aaminsan tahay inaa brofesortaada xaggee ka aaminsanahay de sidii lay dhahdhahay niyadiyo hadda iga gasho waxaan ba u malaynaya in anigu brofesor hayban ba isu haystaaba wa hagaag dadka magacyadaa loo bixinayo jagooyinkaas la siinayo taytallada ciwaanadaas arrintaa ka waran dhibaatadeeda iyo culayskeeda wallahi cagto waa dhibaato badan bay leedahay soomaalidu teerarday ahayn bay isu sheegaan qofku waxaan la aqoon baa loo sheegay oo waxa waa kugu baarayaanba waxaad jeceshahay marka hore kugu doondoona wa ga agtaa jogson dhakhtarka war anugu doctor ma aha haddaad tirahayd markaba waa qofka ay ku dhahayaan baa la rabay inuu dhaho war anugu wax aad sheegaysaan ma ahay oo qabto soomaaliya markii la joogay nin aan weligii xajka tegin oo ganacsada ayaa xaaji la odhan jiray si shaxaad looga helo taas way jirtay oo dad badana ay samayn jiray laakiin tan dibaddu aad bay u fara badatay taytallada la bixinayo qofkiina waa aaminay marka xanuun bay noqon kartaa akhritaanka xanuun bay noqonaysaa laakiin waxaan ba u malaynaya inay lagu saadinayo manuldhoo xajsa dadkaanoomay ku saadinaya midda wax ku dhahaya
oo meelaha ay taagan yihiin dushooda degan oo shaqooyin leh oo caruur leh oo caruurta aanay seexanin shaqooyinkiina aanay aadi karin dadka qaarkood waxaa dhacday in culaysyo ay la kulmeen iyo in aflagaada ay timaado marka maxaa u diidaya qofka Soomaaliga inuu si tartiib ah u hadlo maxaa u diidaya inuu fadhiisto maxaa u diidaya wadada inuu baneeyo maxaa wadadan shan shan lix lix loogu dhooban yahay maxaa keenay iska soo horjeedka halow salaamu calaykum aad baan kuu salaamayaa walaal magacaaga halkaa joogtid magacaygu maxamed siid cumar joogay magaalada muqdisho aa kusoo dhaweynaya ka waran magaala joogan xumada intii aqoontaada ma la kulantay adugu wallaahi in badan cagmadhigow waxaan la kulmay qof waxaa jira xitaa markuu dankaa leeyahy mise wax kaarabo intu kusoo cuqula taliya ii waran waraan italiyimi isaacmal waxaa danta ay leeduna ii sheeg aad iyo aad marka magaalajoog xumada inkastoo anaga hadda soddon sano burbur aan ku jirin wax naga qabtamana waana iyasi jirin arinta ku saabsan qof walba ilaahay aqoonta inta uu siiyo ayuu leeyahay dadka aqoontoodu aanay gaarsiisnayn dadka kale ay isla degan yihiin laakiin mar walba isku dharirinaya arintaa ka war wallaahi qof waxaa arkaysa aqoonta uusan lahayn dee wax qof waxaa arkaysa brofesor laiskale brofesorka aqoontii muusan marin weligii wuu ku qanacsan yahay brofesornimada ogolyahay qof waxa arka lu leeyahay general ama madaxweyne ama qof arka isagoona master shahaadi hebel master waay wuxuu ku qancaa qofkii ogolyahay in la dhahdo arka dad ayaa suuqa u gelinaya waxaa qofkii haa waxa wixii in waa si diido soomaa laakiin ogolyahay wixii suuqa loo geliyey uu ku qanacsanyahaba isagoona wiiliga waxba qoran waxba aqrinaa le hebel master waay intii ogolyahay laakiin taas culays laakiin taas caafimaad ahaan waa xaaji caafimaad ahaan taas laakiin ma fiicna qofka ya haa way ka dhaadhicisa xitaa qofka inuu wax barta ma ogolaana way ka dhaadhicisaaba qofkiyani waa dhameydo isleeyahay haa wixiiaba ka dhadhacsan wixii mar haddii master heerka lagu gaarsi waa dhameyd isleeyahy wax ku dhami ma jiraan wixii magaalada ku galaa mar qofka aad baa umahadsan tahay waa kusoo dhaweynayaa daawadayaal waa telefishinka caalamiga universal studio ku yaala london oon uga hadlaynay qodobkan runtii bulshada aadkay ugu badan tahay marka la fiiriyo xagga yacni dhaqan xumida dadku ay sameeyaan ama magaalo joognimo xumida waxa loo yaqaano taas oo ah mid bulshada dhexdeeda aada ugu badan oo aan qumanayn ayna fiican tahay in waxyaabaha la faafinayo ama qofka lagu sheegaya ay noqdaan wax jira oo wanaagsan laakiin aanay noqonin waxaan jirinin ama qofku aanu aaminin waxaan jirin waxaa dhici karta qof in la saaro calaamad iyo xumaan uusan lahayn oo la faafiyo taas waa dhaqan xumo xaasidnimo huwan waxaa dhici karta qofka in lagu sheego waxaanu ahayn oo fiicnaana qofka ammaan laakiin ha ku sheegin wax berinta keeni kara culays ama isaga loo aran karo la oran karo isaga ayaa raalli ka ah oo yidhi waxaa hal iyo hirgeliyo midda kale dadka su-aalaha dadka gaarkaa weydiiya waxaa jira su-aalo guud oo ah walaal seed tahay ma fiican tahay reerku suu yahay laakiin arrinta ku saabsan arrinta aan ka sheekeynaya mar dhoweed ma qumana waxaa jira arrimo kale oo loo arko magaalo joogno xumo iyo xaasidnimo ay ku jirto hooyo ayaa waxay wax ay leedahay gabadheeda oo toban sano jirta ama labaiyo toban wax hooyo gurigaas hooyada joogta waxaa ku tiraahdaa aabba ma jooga gabadhii yareed way wacaysaa hooyadii guriga laheyd baa qabanaysa waxay leedahay aabba ma jooga oo aabbahaa waa kuma waa hebel hebel way yaabaysaa hooyadaas guriga joogtaa oo adinku maxaad ahaydeen annaga hooyadeen iyo annaga afar canugaa nahay xaafaddaasaan degannahay aabbo waxaa u sheegtaa marka uu yimaado gabadhii yareed ayaa xanuunsan telefoonka qab aa la siinaya gabadhaas ja waxa af soomaalida hadda waayahan dambe ay tiraahdo b ayaa lagu xiray oo ah shaki in ninkaasi reer leeyahay waxaa aad u dhib badnaanaysaa in gabadhaa laga dhaadhiciyo inuusan ninkaasu reer lahayn taas waa hooyadii wacday hooyada kale si ay u samaydo dhibaato iyo buuq oo magaalo joognimo xumo iyo sahlasho ay ka wado ragga laftooda nin baa wacaya guri gabar baa ka qabanaysa oo gabadhii guriga hooyada ka ahayd heblo miyaha mise heblo owleya markaasay leedahay heblo waay adiga ma waxaad tahay xaaskii reer hebel mise xaaskii reer hebel ayuu leeyahay gabadhu way yaabaysaa dabcan labada reeruu sheegay mid ka mida ayay tahay laakiin tashwiish ayuu furayaa oo wuxuu meesha rabaa inuu ka dhigo in gabar kale oo lala qaba ay jirto markaa gabadhii wayaabaysaa walaal adugu iska dhaaf reerkaan ahay maxaa kuu daran u sheeg hebelaa kusoo wacay hebel kale oo magaca beena ayuu sheegayaa gabadhii iyadana jaa wixii ay b u yaqaaneen soomaalida dambe laakiin shaki ah ayaa lagu abuuray hadhow ninkeeda marka uu yimaado waxay leedahay
هي جبر كلا دلقة بتاع وادي قرصي نبى يسوى عي وح يرهركي هبل يرهركي هبل أنا وهذا رهركا هاي ناقت هذا كلا رهركا واي مركا جاء هلك عليه أيكي يمد وادقن حمو حاسن نما هون تحسن وايد على دمر سمية يرك سمية أو يعني وياها ندمبه وح أمقتها أول وح الأورنجري دمر كأي آد وحم بدن آد ولا بتبدن لكن رك بدن وح جرح صباحي الله أركو إن دمر ككذب بدن عدين مركل في ريو لحد حدا يوحيابها أن الله بهنين تاسو سلك اللي جلسة مجال الجون محمو أمرق نحمو وح مركو ناقصن إن لقف جادو وحيابها مجال الجون محمدا أمرق نحمدا كيني كرا أو وح إمن كأنه كهلينا لينك كلا التليفون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله أدبا كوسو دوينيا. ما قاعد أقولك يا شوكتيد. إن وكاك هذا مجهي أحمد باي. صدر أفريقيا جوا. هي. هذه بهذا إن يوروبيرسال داوضياش إذا جستياش هو. ماني سلام يا. أديت. سودو. برنامج كاك هذا برنامج مين وهاي. طيب هذا رقم ما رقم هذا إحنا سومالي هذا هو بدن. أفريقيا ده كارخود نواجر تاهو ويكون بدن صحي. مثلاً ماشى جوجو هذا فيروسه. قف إيمانا يقف على شيء كشني ساري ماها مكوا مكوا ملص عضو وسكسو ده حجلها. أفريقيا هرتا سوي كسمان تايم. تنزانيا وقارقي كينيا وقارقي موزمبيق إن صدر أفريقيا ده أجوجو. ومال نوع ولا لبوان خانة دكان كذا. عادي. إن مثلاً دع دع هذا كهر يقول دعدي. وانت يتيح جنيه لو ملص ومال يمرن جوجي. عاد دعدي. أنا جو صدق على يده وصاحبه أنا جو وضفدينه وشعبينه. عنين نائم نينا إما هذي. كرسي أو بنانا جيس كليال أنا سوق خاتو أنا جانا سوق عربي هديت أنا قتونا نقتونا نقلاي إن حد حد ودنا كني واتخان على دي زكوا رأي سار هديت تونا نقلاي نيجي تلفون الله صوب أحد دني هاية تلفون كان الله صوب حو كرو أدي وجيز وكاد وجيز وكاد يو أنا جانا ونوسو هذا ورني ونيك أمريكا واحد نقولنا واحد لقى دوبي يوكلا واحد لقى دوبي يكرو مذا استاجي إني وحنا إني كان حكوا قليل بال استاج بواحد دول مرة إسكدي قال في نيجي تلفون الدوبي نمبر وعنا. أديت. قال سؤال إزود ديني يركل عنو إما مركز نقانو. هو إما دون سلامي ير نجميدو دنك الله هاي. ها. هودا شيكا ودين حاجة في دي سنة ودا مركز هني ما كان قصده ما تيجي ما. ها. نيكي مركو بحر بناء وعنا كهلا يعني. ها. أرت أذية نوع بمت هاي. صافت نوسو أكل استحت هاي. نين ما ذي ما تقانا ماي. نيكا ماش بدي موجود ها. ون يقانا دليل رواي أنا قاس نقانا. ها. وهو أمين عشان كان. بنامش كان ودن كان تون وحجر وسبكتي والله يقف كسته قف وكشكنا هاهي حديد كان أنا يدول دوم شقير أنا كان كلا دول دوم شقير قف دول دوم شقير اسمه نين حد دون نجميده وتون كجرو نين كان معلم نين كان واسك أديت يعني واحد كينا يا قف أدن اسكرنا نين أو هوست إذا كسر قلي أدين كان قف كمذا وسنة قانون أيه شكية كيني مركب واحد نقول كرتها أدي قد نقن حمو لكن واحد دعك كرتها سجن إنه كوضه رجس أكفر دي صار لشة كيس أيا دعك كرتها ليش موجا لكن ليش موجا مركب واحد دعك كرتها أصلا نفس دي سالس وقلي يا أصلا نفس دي سالس وقلي أديت هذا وما تنتهي هذا ما تنتا إن إلى وذاك تذو صاد أفريقيا جوجا داود يال وحيابها كله أو دكان حميدة كميدة أمام مقال جون حميدة جارهان دكان حميدة نقطة قف برايفسي جيس أموحة أجار كأسوبان دقيا هو يو أياد أركيس أما قف أبا أو دلير هردد أيوكسو توسي هدان كعي أيولي يهي لايف واي وسعون يا مسخش إن جلان ربا وعدينا عدقي كول جيد واي وكبح يا هدنا وحول يا كذا كفي عن سمي سنة هدنا وحول يا جوده وسجل يا جرجي وسام واي أنت هسحوجا رجع يدمر كسمية مقومنا ووحكو جارة عدقة إن بالشدة لو ذاك تيد معها تامركو على أورانكا رلفتي هذا مجال جوجن محمد أما دتك قاروح أوفسرتان دتك ساس سمية دت سؤالك إنا دمبيان ودوني دتك إنا كذا بتجانو أي جاران قفل بأقانت إلهي أنتو قليوا يداوده دأك استوعتهاي لكن إن شك كجلو ما في عنا إن الله كلف في رصده وحلا وذاي كرؤية وحلا وذاي كرين دتك قار أي جرة جريه هذا دوبا يريد يدواتنا ماشي جرن جرة دل جل جرجي واتنا جدها يوسف جليا فرقة أيو تصيا تلفزيون كواكنا ميس كواكنا كراستي واتنا وحنا كسوق عاد الشركة ده باللي يرادو كاربت كواكنا وحن كجدي ملهبلا جيف كي كواكنا أرمجدي دواتنا حقا قف كسوح أم وغدا قف دجال كجرة أو كل جرة قف أمر لبا لكن ماها إن بلشدي الدنيا دورنا ملايينه أي كداوتو أدوب لبذا قف أدرى دي أي كلتها ولو أي سنة بونين جروجا إيه أرنت هذا إيو أرنت هذا هو سيء إن عدد كلا سعتيسيد أرماها صورني ودقن حمو أما مجال الجون حمو أما سمارة قاروح يرادن قف كسي وجدال كجار
يعني قدر كجار وحوي أنت هذا عن كهل لأن أوه إن قفك تون كجراء إن وضدك كدم بيو سو مركز ضدك إسو جارسيو إن قفك عن نقضه محمة لكن قفك إنه عن كل نقضه ويا وحفي عن أمو ونعكسن ضد يا كجراء مثلا ضدك سوجيتا أمانة هذا الونعكسن عضو ونعكسن قفك سوحي نقول يا قف ضدك أي دقيستان قف جراء عن ماذا كور هذه إن وضدك نباتي ضدك جائفي ضدك حمية ضدك بنك شجعو ضدك عيب عن جرين ساره تاسلفت يدو ودقن حمو حاسين محو هون هي مجال الجون محمو وحال روا مركا إن هذا أرمها صورا أتسك إلى لسيد أرت مركا ورد وقعت إن تقف مسلنا إن أتوقعت إن الحشاد لا ذهاي إن أتوقعت إن الدين لا ذهاي إن أتوقعت إن البلشو كل حجرت مسلمة إن هذا كتجن إن أتوقعت إن هذا هو يته عرور لشداد ننتهى عاد المدرشاد عبتهاي يعني إن هذا مجا حما كتجن أما مال مركا لقى أركا عن العرن وكي أما واتي وحاجر هذا براه بلشيد مركا لفيريو داوديال داد وحاجر مركا سوى قلان اد لو دقيستو اد لو داودو و دادك كوحيري رأي اد وفر بديهين ما شاء الله دادنا لما دكتو اما لما فيريو صوبتو وهبل اما وهبل وكي اما واتي ايا اللي مرا دي دادك ساكو يرادانا مقو منا فيعنا وحكا لو جرا داد عنوان نو سمية براه بلشيد ايقا لفتو دو مقال جون حمدا اي سوى قلي اما داقن حمدا عنوان كاي سمينا يان ايو وح marka qofkaas waxa loo arkaa qof inuu yahay xoola doona xoolaha inuu si kale ku raadiyo ayaa wanaagsan dabcan title qofka soo jiida kara qofku sameyn kara laakiin waxa la rabaa in aad iska ilaalisan tareenada iyo marka la saarin yahay basaska wala sagfadhiya dad baa jira privacy waxay daawanayaan telefoonkooda masawro ama waxay daawanayaan sheeko ama news dad ayaa jira la fadhiya qorta ay saalay yihiin qofkii la fiirsanayaan way la daawanayaan qofkii markuu soo fiiriyo waa ka jeesanayaan waa telefoonkii qofkii islaamada qofka la daawanayaa arintaas waa magaalo joogno xumo iyo dhaqan xumo inda adeeg waliba huwan journal qofku markuu uu sameysanayo kale markuu kaasu akhrinayo asaguna page kale oo kala socdaa oo ka akhrinaya waa la soconaya arimahaas laftoodu ma qumana marka waxa jira waxyaabo badan daawadiyaal oo ay tahay laga marmaan laakiin arinta waayahan ugu dambeysa waxa weeye arinta ku saabsan wada istaaga oo wadada la istaagay magaalo kasta oo Soomaaliya ay joogto wadada ay dhoban yihiin 4-4-5-5 wayna xiranayaan dadkii excuse midaasa socota waa dhibaato arintaas uma fiicna waxa wanaagsan inay ka waantoobaan oo ay fadhiistaan iminka maqaayadaha waa la fadhiisan kara inay fadhiistaan mid kale ganacsiyada Soomaalida laftooda waxa laga rabaa inay dadku ay kala shaqeeyaan oo ay wanaaga u raacaan laakiin inaysan dhaqan xumo ama magaalo joogno xumo ama qeylo meesha 4 qof oo Soomaali ay joogto waxay la mid tahay meel dadka kale oo ajnabiga oo konton ama 100 ay joogto sidii u hadlaan ayay u hadlayaan laakiin tan wadooyinka istaagooda qeylada dheer dadka diriska ganacsatada Soomaalida dushooda degan waxa dhici karta in laga xiro qofka ganacsiga taas dhaqan xumo ay noqonaysa magaalo joogno xumo ay noqonaysa dad waxaa jira hooyoyina ama aabayaal oo waalidiinta qaar guriyahooda booqdo ubadka u geeya kadibna yiraahdo meelan ka soo laabanaa saacado badan 6-7 saacadood ka maqnaada arintaas lafteedu waa dhaqan xumo ama magaalo joogno xumo huwan inuu qofka ka aqal badan yahay kama aqal badan qofku waxa la rabaa marka inaad taa ogaataan salaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أدبن كوسو دوين يا ولد ما قاعد يلك أشوكتيد. وعيو شيخ محمد شيخ علمي هولم بنشوجا عقمر يو أكو سلامي. شيخ محمد أدبن كوسو دوين يا سودو برنامج كوا داوني سيادو علماء ذي نكمله. داون هاي وحن ربا لوا هذا وقت بسامح هاي لوا أهرين أو أنا ق يقول لعضي أو أهري ما هذا ما تلقى هذا يو كلينا هالك عن كشيءه. أديت سودو. bida koobaad aroos baa leeyga casumay haye oo leeyir muxuu aha meeshaas aroos weeye emo haye horagaan isgaranayna ay casumay oo magaalada Amsterdam arooskii baan imid meeshi markii ummad isugu timi Soomaaliyeed ninki dhamaa oo wax meherin hayay ba wuxuu yiri waxaan bilaabanaynaa hawshi horta aad baan ugu faraxsanahay anagu reer hebel oo intaan inaan meesha isugu nibi ayuu yiri ha adiyad wa isfiirinay ninka markii dambaan dib u ogaaday shoo ninku mar dhow bu Soomaali ka yimid ha wa xiqsin yah marka dadka yeyay meeshaadii shaqaanay oo aan qabiil kale ayno siiba hoolan een aad bay ugu fiican tahay xagga isdhexgalka oo ma dhibaatooyinka badan ka jira een jaariyadaha nagaba dhex abuurno marka een horta maalintaas aad baan u yaabay nin dhar oo wadaa jeegana waliba doktor bay ugu yeerahayeen ha arimi hadda aan ka hadlayno teenaro reehmela inaan een isugu noqdo maanta meesha tan aad baan ugu faraxsanahay si fiican midda ka labaad een
anigu xafiis dawladeed ka shaqeynaya ba nimuunta isoo xantaasho waxa lagu yiri ninkaas waa nin ay kaaso ha xafiisku uu yimid wuxuu yiri niyo waxaan rabaa in fiisa la ii qoro oo aad warqad ii qorto marka warqadii baan waxaan ugu qoray markii qofkii secretary-ga waxaan u geysay sax wey duhurkii baan soo baxay kiyo meel dhaxo oo xafiisada dhexda taagan baan u imid marka wuxuu igu yiri sheekh waa ku doonay maxaad iga rabtaan kasu yiri warqadii iigu geysay secretary-ga haye warqadii aan saaka ku qoran kugu yiri maxaa u geysay ninka waxaad ugu geysan weyda ku yiri waa run see ugu geysan ayaa yiri meesha anugu adigaan ku imid tijid ma wato muxuu ahaa lacag ma wato qof kale ma garanhayo markaasaan ku yiri oo miyaad itaqaanaa maya waa laii soo kaa tilmaamay aad iyo aad waxaan ku yiri niyow anugu kuma casumin ha anugu kuma casumin baan ku yiri ismana naqaan muslimnimo iyo soomaalinima kuugu qoray sax haddaadan u geysanin xafiiska warqadda ha albaabkaad ka bix baan ku yiri waa sax weeye ilaahay amarkii ninkii saas aduu hawsha ku dhammaystay xaflad amister rotterdam meel la yidhaahda waan isugu nimid waa gartay ma garanayn markaasuu yiri war ninkii shiikhaas saan dhahaa miyaad i garanaysaa bisaana may sax ninkii reerbaadiyaha ma garanaysaa buu yiri maalintaas ha markuu iga sheegayey baan gartay si fiican marka dhaqankaanu waa dhaqan aad u liita weeye haddana naguma bilaabanine adiga cagma dhigo waxaad og tahay jabhadihii markay burburinayeen ummadda soomaaliyeed jabhad walba oo qabiila s bay ka hormaris s bay ka hormaris aad iyo aad markaasaanu annaguna raalli oga ahayn oon lahayn muxuu ah s l m s t v s k f annagoo og in ay yihiin qabiil qof kaloo tarxaan uusan jirin waa run marka waxaa fiicnaan lahayd in dadka kan soomaaliyeed la wacyi geliyo oo horta loo sheego xanta iyo beenta in ay xaaraam tahay waa sax oo meesha tan adigii oo qaxooti ka noqday adduunyadii inaad aakharana qaxooti noqoto waa dadnimo xumo wey aad iyo aad oo maxaad sida aakhara qaxooti halkan baba human iyo balaayii wax la sheegaya laakiin aakhiro wixii aad geysatay ayaa kaa horreeya waa run ummadda marka in laga dhaadhiciyo qabri baa ku sugaya qabrigaada ha gadan dadkana waxaa ugu caqli xun qofka qabrigiisii iibsado sheekhow xeer allah ku siiyo anoo fursadda ka faa'idaysanaya dhibaato kale ayaa jirtoon jecel haddaad wax ka odhan kartid gabar soomaaliyeed gabar soomaaliyeed baa la guursanayaa ama dalkii ama halkan muddo hore iyo haddaba gabadha ninka guursanaya isku hayb maaha laakiin jacayl baa isu keenay waana isu guursan karaan waana isu bannaan yihiin gabadhii markii la guursaday guri yeelato culays ayaa bilaabanaya gabadhu marka ay guriga reerkooda ku soo laabanayso aabbaheed iyo hooyadeed ay u soo socoto halkaa laga arko waxaa la leeyahay warwatiibaa soo socoto reer hebel naga guursadeene aamusa yaysan war naga qaadine waa gabadhay dhaleen marka gabadhu ay reerkeedii ka tagta aabbaheed iyo hooyadeed oo ay gurigii ninkii u socotana reerkii ninku ka dhashay waxay leeyihiin war gabadhii reer hebel oo aan qabno noo dhexday ayaa soo socotee sheekada noo gaabiya gabadhii marka labada dhinacba victimay noqotay arrintaa ka waran waan ka xumahay halow asalaamu calaykum ha soo dhawo walaal sheekha waa ku soo laaban doonaa biidnillahi kariim ha walaal magacaaga halkaad joogtid walaal magacaaga muxuba aldhaha waxaan joogaa sweden muxuba ma la socoto barnaamijkan barnaamijkan waxyaabaha laga hadlaya ha soomaalida haye ka waran maxaa adiga aad la kulanta waayo arrimadaada wallaahi aniga waay arrimadayda horta run ahaantii waxyaa badan baan la kulmay kow iyo laba iyo saddex lama dhihi karo haye waxaa ka mid ah arrimahaas arooska oo maaragtay dadkii iska imaanayeen ay wax kaa la casumin oo maaragtay xitaa maa habeenkii dan lagu mashquulayo wiilkii gabadha arooska ah waxaan anigu aada ula yaabaa oo kale qof waliba waxa waa iska telefoon buu wataa wuxuu u duubanayaa codka macnaha arooska isagoon maaragtay loo fasaxin inuu duubto waxaa kaloo ka mid a waxyaabahan dadka maaragtay banaanka taagtaagan oo meel laga mara aysan lahayn runtii waa u badannahay waxaan kaloo aniga social media aad ula yaabaa qof kasta oo soomaali ah oo dadkan xoogaa caanka facebook ka ah dadkeenna waxay sheegaan way iska rumaystaan maanta dan haddaan inta soo gala aan wuxu sheego intay daawanaysa way rumaystan intaa waa gartay
حتى waxa waa dadkii ma lahan fikr ay ku dhahan ruuxa asaygis waa qalad ruuxaan waxba kuma jiraan ya hadiyad laakin muhubo dadka qaar xumaan sameynaya dad kale ayaa naxmaliyaal u ah taageerayaal u ah oo dhiri gelinaya oo qofka si walaaya dadkaas ka waran iyaga ayagana waa ka dareeyayba hadiyad runtii waxa waa Soomaalida walaahi cagmadhigu aniga hadda waxa ilaahdaa dhalinyarada yaryar oo qurbaha ku dhalatay waxaan ku idhaahdaa hooyo weyn oo waxaan qurbaha wax badan joogtaa cunugeeduna maanta dhowr 20 sano joog qurbaha ku dhashay walaa ilmaha qurbaha ku dhashay waxaan idhaahdaa dadkan habeenina akhlaaqda waxa waa maanta aniga waxay hadday i gaaraan ama qof soomaali wax gaaraan qabiil iyo qashin iyo looma tirnay waxaa leh qof soomaali ah waxaa sameeyey aadiyaad marka kii akhlaaqda lahaa kii wanaag sameynayay kii bulshada wanaagsana ayaa ku كيف ما محكوا هذا إتو أو دواسي دي سقادنا هاي مسؤولية دي سقادنا هاي وارن مرك قفل هو حاسة عن إنه برشة الجيس كتكهايو أخلاق الجيس كتكهايو دين الجيس كتكهايو من نمط الصومال الجيس كهايو وحو أنا قاعد مسؤول أي أنا بصار أدبا ما تنتهي محبة أديكو سويدن شو جا كوم هذا علينا يا كقريب قال كبرامج كا وحن كعذر دارنا يا شيخ محمد أو هولن شو جا وسؤال مهم أن ويدي لكن تلفون كنا جوجو أي ويدع كرتها إنه كسر لابتو محيي لجبرد الصوماليات وارون عليه سعر لابد أن نعبر سدا عن شجني وحي أرنتها السوق اللي سا مجال جوجن محمدا أما دقن محمدا الصومالي ذا سببته قفك السبب لو فجيا مترتو إن لسود ويستو أي تاي ولي واحد نقل سعتان تلفيشن كعالمي جا يونيفرسال استوديو هكويا له مجال ذا لندن يو برنامج كأرمها حقا دقن حميدة أما أي دعي كرتو دادك قارينا يرادان مقالة جوغنا محمو تاسو أحميدان وناكسني لكي قفك مركز سمينة لقو من أما لو ناكسن أرماها كالي كميدة دقن حميدة مقالة جوغنا كميدة ودامدا أي نميد صف أيا لقلا فرس كم فرس سير في سالي رقفك أغسو الرئي أيا هوش اللو قبان أيا صف كاسو هادا يرادو حقابتو دادك سوماليات قاركود مجعلا إني صففك قلان مرك محادو قد وانتها أدوغو سومالي adduunyada dadka jira oo ilaa 200 oo wadan ka badan oo midab kasta leh oo da' kasta leh adduunyadana meel kasta ka jooga maxaad uga duwanaan kartaa oo adiga ku riixaya oo ku diidaya dulqaad la'aanta iyo adkaysi la'aanta inaad degdegtid oo nidaamka la raacay aadan raacin arrimahan iminka coronaviruska ee socda oo dadka kala fogaada la yiri oo sanka xirta la yiri oo sanka la xireynaynin iyada lafteedu waxay noqonay dhaqan xumo ama magaalo joogna xumo ayay noqonaysaa marka waxa quman inaynu ummadaha adduunka wax la qaybsano oo sidee yihiin aan ahaano wax gaar ah anagana lama weydiin waxaan la weydiiyay waxa laga rabo iyaga nidaamkaas inaan raacno laakiin ma raacno arintaasina ma qumana marka waxa fiican dhaqan xumida inaan la isku dhiri gelin magaalo joogna xumo inaan la isku dhiri gelin qofka walaalka uu nibri haduu khaldan yahay khaladka u sheeg laakiin yaan lagu dhiri gelin qofkaas waa libaax waa libaaxad markay wax xun tiraahdo kale ma fiicna dadka sida xun u hadlo kale inay dadka walaalaha marka waxa fiican guud ahaan arrimaha in sida laga dhigo dabcan barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamij joogto ah oo waliba aan ku dadaali doona dadka qaar nala wadaagaya muqaaladooda iyo wareysiyo inaan kula yeelano istuudiyasheena kala duwan ee ku yaala daafaha caalamka si aad u noqotaan dad ka qayb qaata oo bulshada sixitaankeeda ka qayb qaata dabcan waa barnaamij 10 noqonayo marka qof walba adinkeeda ka tirsani uu soo gudbiyo fariintiisa guud ahaan waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed wanaag iyo fiicnaan waxaan jecelahay inaan barnaamijka intaas ku soo gabagabeeyo dabcan barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamij joogto ah waxaan u mahadcelinayaa inta igala qayb gashay iyo fikirkooda soo dhiibatay intuu u soo gelinna waa ka cudur daaranaya waxaan u mahadcelinayaa guud ahaan maamulka sare ee Universal TV iyo dadaalada ay wadaan ee arrimaha barnaamijyadan Cabdulla Cumar Muriir ayaa barnaamijka soo saaray Cali Naaji ayaa barnaamijka farsameeyay waxaan la socodsiinayaa anigoo ah Maxamed Axmed Haaji Cagmadhiga intaan u weynahay intaan u yarahay iyo inta jinkii daawada meel kasto aad joogtaan wasalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh